بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا مركله يا برنامج كي قبنها وررك عالمك او ان ايدن كوهينو وررك يا دعدوي كي يقود دنبيه اي عالمك كدعي ساعده لصو دافي الى ايو دقيقة دن او بدا برنامج كا ان ايدن كوهينا نوحا كمدا اسرائيل او قرطي ان مت كمدا تلياش ايدن كي دكدا يالله ما يقز لو قد لي دقال لدي يقود دنبيه حق ليرا ده ايا وحي كسو بحيسا indis cusub oo xabad joojin ah oo Mareykanku uu soo gudbiyay Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil ayaa isna si cad u sheegay in dagaalka ay xoojin doonaan hadii Hamas aysan qaadan soo jeeditaan cusub Netanyahu oo diiday inuu qaabilo wasiirka tirsan xukuumadda Britain hadaba maxay tahay sababta uu qaabili waayay wasiirkan tagay Tel Aviv barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa Israa'iil oo taliye ka tirsan kooxaha iska caabinta falastiiniinta ku dishay daanta galbeed ee la haysto qodob kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha inta aynu barnaamijkan ku jirno ayaan idinku soo gudbinaynaa barnaamijka qodobaha wararka caalamka waxaanu ku bilaabaynaa wararka ugu dambeeya ee la xiriira dagaalka ka socda Mareyka Qasa militaryga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen in mid ka mid ah taliyashooda ka dagaalamaya Mareyka Qasa waa ciidamada oo ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyay ee dhacay ninkan oo lagu magacaabo Major Yotam Ishaq Bellet ayaa la sheegay inuu ahaa 34 jir waxaana la sheegayaa in uu taliye u ahaa guutada 8,819 ee qaabilsan qaybta logistikada ee ciidanka ama gurmadka degdegga ah waxa la sheegay inuu ku dhintay dagaalo ba'an oo ka dhacay bartamaha Mareyka Qasa Israa'iil ayaa ku tilmaantay geeridan in ay ka macno tahay in 692 askar iyo saraakiil isku jirta ay ka geeriyootay tan iyo 7 Oktoobar markii uu bilowday duulankii duufaanta Al-Aqsa sida hadalka ay u dhigeen laakiin geerida ayaa wararka qaar kood waxa la sheegayaa intaasii in ay ka badan tahay dhinaca markaynu eegno wada xajoodidii socday ee ku aadanay joojinta dagaalka inkastoo labadii maalmood ee la soo dhaafay wada hadalladii ka socday magaalada Doha aysan muuqan wax weyn oo ka soo baxay ayaa haddana wafdigii Israa'iil ee ka qayb galay wada hadalladaasi waxay sheegeen in ay jirto wax uun iyo didiir ah oo ku aadan in dagaalka la joojiyo maxaabiistana la isdhaafsado waxa soo baxay war sheegaya in sida telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil lagu leeyahay uu tabinayo Mareykanku ay soo gudbiyeen hindise cusub hindisahaas ayaa waxa la leeyahay wax uu ka kooban yahay dhowr qayb ama dhowr waji wixii koowaad waxa la leeyahay waxa ka mid ah dadka la soo deynayo maxaabista lagu haysto Mareyka Qasa ee haweenka haweenka askarta ah ayaguna iyo guriba maxaabista nool kadibna waxa la sheegay in loo gudbi doono wareega labaad sidoo kale waxa ka mid ah arintaasi in la soo gudbiyo dhammaan magacyada maxaabista la soo deynayo waxa sidoo kale warka ka mid ah inay ku jiri doonaan maxaabista falastiiniyiinta oo magacooda ayagana la soo gudbin doono inta aan si rasmi ah loo saxiixin heshiiska macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah warar sheegaya in 47 maxbuus oo falastiiniyiin ah oo la aaminsan yahay in Hamas ay dalbanayso inay ka mid yihiin dadka la soo deynayo waxa la leeyahay hindisahan cusub ilaa hadda lama saan qaadayo dooda Israa'iil ee muranka badan oo ka taagan yahay ee ku aadan mustaqbalka dhidibka Philadelphia iyo Netzarim way haddaba qabarada hartaan marka maxay ka tiri waxay ku leeyihiin maxaa iska daalinaya Israa'iil waxa la isku haysta ciidanka ma la baxaysan yaa damaanad qaadaya Netzarim ba tiri xitaa Philadelphia ma joogaysa bay taagan tahay Hamas Netanyahu marka asaguna caawa hadlay wuxuu leeyahay Hamas hadii aysan aqbalin hindisahan dagaalkan xoojinaya sheekada marka yaab kale waxay tahay falastiiniyiinta dadka carabta ah ee baraha bulshada isticmaalaya ayaa arrintan ka falceliyay waxay leeyihiin 10 bilood baa dagaal ku haysta Mareyka Qasa maxaa ku dhiman marka la dagaalkan xoojinaya maxaa ku dhiman maanta ugu dambeysay 12 qof 15 qof oo isku qoys ayaa dhintay hal qoys ayaa ku dhintay duqeyn ka dhacday Mareyka Qasa marka dadkii ka falcelinaya marka hadalkan waxay leeyihiin Netanyahu maxaa u dhiman way sidoo kale warkan waxaa ka mid ah banaanbaxyo ballaaran
oo Israa'iil caawa ka socda waxa la galbanaya si degdeg ah in lagu joojiyo dagaalkan magaalada Tel Aviv ugu badan barnaamijaha arunta wasaaradda gaashaandhiga waxa la leeyahay iridkeeda ay dadkii xirteen waxana ay dalbanayaan degdeg in heshiis loo gaaro Hamas isla markaasna la soo gabagabeeyo dagaalkan raadiyaha military Israa'iil ayaa isaguna war goor dhowrta soo tiriyay waxa uu ku sheegayaa in magaalada Jenin ee daanta galbeed lagu dilay laba hoggaamiye oo ka tirsan kooxaha iska caabitaa Falastiiniyiinta waxaa la sheegayaa in mid ka mid ah uu ahaa nin madax u ah ururka la yiraahdo Kataib al-Qassam ee garabka hubaysan ee Hamas qaybtiisa daanta galbeed waxaa la sheegayaa in Rafaad Dawasi iyo waalid Abu Arab Hamas ay qirtay in lagu dilay kadib markii gaarigooda oo maraya bartamaha Jenin danta lagu dhuftay waxa wararkan ku soo beegmaysa iyadoo sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet la sheegay inay baxsadeen gaarigaasi halkaan lagu dilay xubno ka tirsan ururka Hamas sida raadiyaha militaryga Israa'iil uu tabinayo waaye iyadoo xiisadda Iran iyo Israa'iil ka dhex aloosan ay wali cirka ku shareeran tahay isla markaasna saacad kasta la filan karo weerar Iran ay qaado ayaa caawa markale waxa hanjabaad jeediyay wasiirka arrimaha dibadda ee kumelgaarka ee Iran Ali Bakhari Kani waxa uu sheegay in waddankiisu uu xaq u leeyahay oo ciidana aysan ka hor joogsan karin in ay markaasi ka hor tagto jawaabta ay bixinayso ee ku aadan kharijintii magaalada Tehran lagu qaarijiyay Ismaaciil Haniya Bakhari ayaa hadalkan waxa uu sheegay kadib markii qadka taleefanka wada hadal uu kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badr Abdul Aiti waxaana la sheegay labada nin in ay isla qaadan dhigeen sida ugu habboon ee loo joojin karo dagaalka marka qasa ka socda iyo sidoo kale in Israa'iil lagu xisaabtamo sida Iran ay sheegayso dambiyada ay galeyso iyo ficilada qar iska toornimada ah waaye wararka kale ban intaan u gelin aan eegno war la yaab leh oo ka soo baxaya dhanka Israa'iil waxa la leeyahay xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Britain David Lammy iyo wasiirro kale oo ka socda Yurub gaar ahaan Faransiiska ayaa waxay tageen magaalada Paris magaalada Tel Aviv halkaas waxay kula kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Israa'iil Katz laakiin sida warbaahinta Israa'iil ay soo tubinayso waxa la leeyahay Netanyahu wuxuu diiday inuu qaabilo xogayaha amuuraha dibadda ee Britain David Lammy wuxuu leeyahay dowladdaadu waa dowladda Ingiriiska waxay ka laabatay qorshihii hore xukuumadii hore ay u dejisay ee ahaa in aysan ogolaan in maxkamad la soo taagan Netanyahu dabcan intii la socota hadda ka hor xukuumadda ka horreysay waxay u soo jeedisay maxkamadda dambiyada dagaalka ICC soo jeedin ah in dib u dhigto arrintaas ina lagu dhawaaqin maxkamadda ICC in la soo in la keeno Netanyahu halkaas waxa ay dul istaaga marka maxkamadda ICC waxa laga sugayaa go'aan ku saleysan soo jeedintii ka timid dacwada ogaha maxkamadda dambiyada dagaalka Karim Khan ninkaasi isagu wuxuu yiri anigu waxaan hayaa cadeymo muujinaya Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhiga Yoav Gallant iyo saddex mas'uul oo ka tirsan ururka Hamas inkastoo Ismaaciil Haniye la dilay in ay mas'uul ka yihiin dambiyada dagaal ee ka dhacay Mareykanka qasa iyo Israa'iil markii la weeraray 7 Oktoobar marka isagu ma leh go'aanka lagu soo qabanayo dadka isagu waa inuu baaritaan sameeyaa markuu cadeymaha soo helo maxkamad uu gudbinaya marka maxkamaddu waxa farisanaya garsoorayaasha soo jeedintiisa baa la eegayaa waxaa la eegayaa sidoo kale baaritaanada iyo cadeymaha uu hayo markaas kadib go'aan soo saarta maxkamaddu marka waxa la leeyahay dowladaha reer galbeedku sida khubaradu ay leelahay way og yihiin in arrintan iska caddahay ila waxa ka socda marka qasa waa loo jeedaa marka arrintaas dowladaha talooma bixiyaan maxkamadda ma dhihi karaan marka laga reebo Mareykanka caaga jubleynaya oo leh una qabatay baasaarin dooma haddii go'aanka soo saaran laakiin dowladaha kale Yurubta oo maxkamadda saxiixay ahdiga lagu dhisay maxkamaddan ee Rooma ayay saxiixay sharcigu marka wuxuu dhigayaa inay taageeraan laakiin waxay leeyihiin talo talada marka waxay ku leeyihiin arrintan u kaadiya dib u dhiga xukuumaddii marka cusbayd ee hadda xukunka qabatay ee Britain ayaa waxay leedahay
وحان للاوانينا سو جيدين تي اهي دبو ديغا إسرائيل مركب كاسي كعنا أخصان تا مركا مزير كارمها دبودة أما حقايا عريمها دبودة بريتن مركو تيغا تلابيب نتيا وحيري ما كلو كرميا واي قلو كاسنا حل كاس أين كو دافنو